barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga iyo booliska ayaa maanta ka warbixiyay xaaladda nabadgelyo ee haatan ku sugan tahay degmada Ceelaf Weyn iyo howlo nabadgelyo ay ciidamadu ka fuliyeen maalmihii ugu dambeeyay goobahaasi markii dhawaan maleeshiya beelad hubeysan ay dagaal ka geysteen gudaha magaalada Ceelaf Weyn iyagoo muraas ka hadlayna waxa haladoodii kamid ah taas oo sirkaal waxaan halkan maanta aanu kaga hadlaynaa waxa weeye sawirro loo sheegay waa arrimaha nabadgelyada sidaad ka warqabtaan ama wada ogsoontihiin in badan baa shaqaaqaban iyo colaadan sokeeye ee Ceelaf Weyn iyo nawaacigood ay taagni shalayto oo bishu ay ahayd 18 bisha labaad 2017 waxaanu qabanay 19 xubnood oo jiif caaqilo coqaal iyo guurti isugu jira 19 xubnood waxaanu dhammaantoodba u dhaadhicinay xabsiga Badheera waxaanu u haraynay waxa weeye gacanta way ku dhici kartaa waa bini'aadmi inaanu xullay rag badan oo aanu qabanay ay ka mid yihiin kuwa kale oo qaban doona haddii ay ka dhigo raggaasi rag fataaniina oo fidboolayaalna waa ku jiraan qaar nabadda aan u qabanayna waa ku jiraan waxaanu insha allahu tacaala aanu gacan bira ku qaban doonaa ciddii isku dayda inay nabadda shaqayso ama ay fadqaala keento waxaanu uga digaynaa in ay isku dayaan inay nabadda xumeeyaan dadka aanu insha allahu tacaala qaban doono iyo dhammaan dadweynaha waxaanu ugu mahad celinaynaa sharafta leh ee reer gobolka Sanaag guud ahaan sida wanaagsan ee ciidamada amniga ee kala duwan ay wada shaqeeyeen waxaan diyaar u nahay ciidamada kala duwan ee noocyada ciidamada kala duwan ee qaranka barasaabka gobolka waxaan diyaar u nahay in arrinta nabadgelyada gacanta ku dhigno wixii aan qaban karayna waanu qabanay waxa kalena diyaar baan u nahay cid kasta oo annaga dawladda ka hortimaada ama ciidanka dawladda ka hortimaadana waxa weeye ugu digaynaa waxa weeye baxasho halkii ay fadhiday waxaan leenahay iminku baa la helay idan la idii nabadgelyo hore loogu eedeeyay ama kuwii dambe lagu eedeeyay waxana waa qabanay waxa kalena waa qabanaynaa waa ku daba jirnaa shacabkana waxaan ka codsanaynaa iyo dadka nabadda jecel inay gacan nagu siiyaan qabashada dambiilayaasha dadka nabadda cirka ku laalay ay ka degi lahayn nabad waxaan leenahay kuwa la qabtayna waxa weeye ee halkaa jooga waa kuwii dadka isku hayay baa badankood iyagu xabsiga ku heshiiyeen inta ay isku xukumaan bay ku xukumayeen ka kale waxa weeye hay'adaha dawladda hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay kuwa shaqaalaha ah ee dawladda u shaqeeya intii lagu eedeeyo inay fal nabadgelyo xumo ay arrinta dhinac kaga yihiin waxana waa qabanay kuwa nala shaqeeyna waa qabanayna waa ku daba jirnaa iyaga si kale aan u maraynaa maxkamada ay hay'adaha sharciga xaq u leeyahay horgelinna kuwa qaladaadana anagu hore u galay baan doonaynaa inaan saxno aan dibna u eegan doonin haddii ay baydmo insha Allah bismillaahi kariim arrimaha nabadgelyadu meel kasta oo ay nala galaan farahan gelin cidda baan uga daba fadhiisanaynaa ma jiro waa lagu daba jiraya waa la raadinaya kuwa dhibaatada geysanaya oo umada kala kicinaya waxa leeyahay war wixii shalay dhaay wax ka dambeeya yaanu dhicin waxaan jecelahay inaad gacan la siisaan hadiya jeer Axmed Mursal Askar TV caalamiga Universal